السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دول كان كهل لينو مانتا ودول لو اعتراف سيني هاي إني نوروي هوستي مادو. لكن إسكالهان شاها نوروي جزيرة دهكن أيان دمايستر نايم صوبتوا أفرتن دول دودو كلا أي حقو له إني جزيرة دهان إنتي تغان حيبه هذا ككلو مايستان معدن تكو جرتان قطان إيقو أنفسح وقباهنين دول ده نوروي. دول ده كفايد يستير انتاس أي وحاكمي ده ودن كروشكا او isagu door magaalooyinka dhistay halkaas oo waxa uu ka bilaabay inuu macdan ka qoto. Meeshaan ayaa waxaa la dhahaa Svalbard oo ah dhowr jasiiradood oo waqooyiga Norway ka xiga 950 km. Svalbard ayaa waxa ay ahaan jirtay meel ay ka kalumaystaan dowlado badan oo cidna ma lahaan jirin. Haddaba qarnigii 20aad markii jasiiradahan macdano ay ka mid tahay dhagax dhuxulka laga helay ayaa waxay bilaabeen dawladihii Yurubiyaanka inay ka wada xajoodaan dawladdii ay hoos imaan lahayd. Waxa ay dawladahaasi kala saxiixdeen heshiiskii loo yaqaanay Svalbard Treaty oo ay 14 dawladood markii hore saxiixeen. Dawladahaas ayaa waxay kala ahaayeen Denmark, Faransiiska, Talyaaniga, Japan, Netherland, Norway, Sweden, UK iyo dawladdii ay gumaysan jiray iyo waddanka Mareykanka. Haddaba heshiiskaas ayaa waxa uu xaq u siiyay inay jasiiradahan ay Norway iska leedahay, laakiin si buuxda uma laha oo dawladaha saxiixday oo hadda ay tiradoodu gaarayso 46 dawladood ayaa xaq u leh jasiiradahaas. Heshiiskaas ayaa waxa uu dhigayay in muwaadiniinta waddamada intay tagaan halkaas ay ka kalumaysan karaan, ka shaqaysan karaan, macdana ka qodan karaan. Waddanka aadka uga faa'iidaystay arrintaas ayaa waxa weeye Ruushka oo isagu halkaas ka asaasay magaalooyin uu dadkiisa dejiyey oo wax uu ka bilaabay inuu ka qoto macdano halkaasi ay leedahay. Maadaama ay jasiiradan ku taalo Arctic-ga ayaa 4 bilood oo ka mid a sanadkii aysan arag wax qoraxa, xilliga xagaagana qoraxdu ay 24 saac joogtaa, waana waxa keenay inay dadku ku yaraadaan oo waxaa degan dad ku dhow 30,000 oo 500 oo ka mid ah ay yihiin Ruushiyaan. Maadaama dhulkan ay xaq ku leeyihiin dawlado badan ayaa cidda booqata aan looga baahnayn wax fiisa ah meeshuu doonaha ka yimaaday adduunka. Laakiin maadaama ay diyaaradaha halkaas taga ay ka yimaadaan waddanka Norway, ayaa waxaa qofka laga rabaa inuu transit ku mari karo waddankaas. Marka jasiiradahan Svalbard, Norway ayaa iska leh laakiin lahaansho dhammaystiran maaha, oo dawlado kale ayaa siyaabo kala duwan ula wadaaga.